waxaan soo dhaweynaynaa xuska sanad guurada Eedin May oo maalmaha soo socda sanka inagu soo hayso Eedin May oo ah maalin qiimo iyo qaayo badan ku leh shacabka Soomaaliyeed dhalinyaro ahaan waxaan ahay dadka ku abtirsada ilo da'da ah ee la faca ah Eedin May waddan kasta oo joogana maalintaasi ima seegto dhammaan qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowlad mucaarid muxaafid baarlamaan ciidan shacab ilaahay garabkiina ha galo wayna guulaysanaynaa insha allah yaynaan isdhiibin way imanaysaa maalin Eedin May iyo aqoonsigaba aynu u wada dabaaldegi doonaa hankeeniyaanu jabin waxaanu nahay da'yarta u maqan ee aan ka maqnayn inaan u maqannahay dalkayaga inaanu aqoon iyo waayo aragnimo kula noqonno oonu wax tarno kama maqnin oo kamaanaan caajisin qadiyadayada meel kasta oonu joogno dunida waanu xasuusannahay idinkaan odin maqannahay ma shacabkayga leeya isku duubnaada qabyaaladda haynu dhaafno dalku waa dalkeennii guulaysta ha bii Eedin May